maamulka goboleedka ee ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay muqdisho ku yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo doorashooyinka sida ay ogaatay caasimada online madaxda maamulka goboleedka ee ra'iisul wasaaraha roble ayaa ka wada hadli doona laba qodob oo ka mid ah heshiiska doorashada oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo qodobka koobaad ee la doonayo in isbeddelka lagu sameeyo ayaa ah tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka tirada xildhibaanka soo dooranaysa oo hadda ah 101 ayaa la doonayaa in lagu soo koobo 101 si la mid ah doorashadii ugu dambeysay ee 2016 sida ay ogaatay caasimada online dhammaan madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare roble iyo madaxweyne farmaajo ayaa isla og arintan mana ay adkaan doonto in la isku raaco sidoo kale xogta ay heshay caasimada online ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in madaxda ay isku raacaan qodob labaad oo ah in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha codeynta xogta aan helnay ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ee labadan qodob ee isbeddelka lagu sameynayo ay kala yihiin lacag la'aan iyo halis amni beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay diidan tahay inay bixiso lacagta tirada badan ee ku baxaysa doorashada kuna cadaadinayso madaxda soomaalida inay yareeyaan tirada ergooyinka taasi oo kala bar yareyn karta dhaqaalaha ku baxaya doorashada doorashada ayaa la qiyaasayaa inay ku bixi doonto lacag dhan $40 milyan oo dollar taasi oo weli aanay waxba ka bixin beesha caalamka qodobka ku saabsan deegaan doorashada ayaa isna sida oo kale wajahaya halis amni taasi oo qasbaysa in hal goob lagu soo koobo in doorasho lagu qabto laba magaalo ayaa waxaa hortaagan caqabado farsamo kuwa amni mid dhaqaale iyo xiisad u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo ilaa 3 magaalo oo ka mid ah deegaan doorashada ayaa adag tahay in doorasho lagu qabto waxayna kala yihiin Baladweyn, Garbahaare iyo Baraawe madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Cali Guudlaabe ayaa maamuladooda laga taageersaneen gada iyo hiiraan waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda taasi oo adkeynaysa in doorasho ay ku qabtaan Garbahaare iyo Baladweyn sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa aad ugu xoogan deegaanka ku dhow magaalada Baraawe waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaali iyo kuwa amni soom oo ay adkaan doonto inay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado taasi oo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu doorasho ku qabto magaalada waxaa sidoo kale hadda soo baxaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uusan doonayn inuu doorasho ku qabto magaalada Boosaaso isagoo ka cabsi qaba kooxaha Daacish oo ku sugan buuraha gobolka Bari iyada oo markii hore ay jirtay caqabada ka imaanaysa dhanka farmaajo oo ku dhaganaa in doorashada lagu qabto Garbahaare ayaa hadda lagu waramayaa inuu soo dabcay kadib markii ay cadaatay in beesha caalamka aanay wax dhaqaale ahayn sida oo kale dawladda federaalka ayaan ahayn dhaqaalaha ku baxaysa doorashada haddii wax laga waayo beesha caalamka taasi oo qasbaysa in farmaajo uu ka tanaasulo Garbahaare inkastoo weli uusan si rasmi ah u ogolaan si kastaba ha ahaatee haddii isbeddelkan uu yimaado waxay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii qabsoontay 2016 waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga kaliya codeynta kaga dugnaan lahayd haddaba daawade sidee kuula muuqataa adiga ma taageersan tahay in la dhimo ergada sida oo kalena deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo fikirkaaga noogu reeb xagga hoose ee commentiga waad ku maasan tahay daawashada muuqaalkan.